ugaas Cabdirahmaan Casaan oo kamid ah salaadiinta gobolka Togdheer ayaa maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Burco ayaa soo dhaweeyay nabadayntii ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya nabadayntaas oo lagu heshiisinay beelaha walaalaha ee deegaanka gobolka Sool geeska kale ugaas Casaan oo kamid ah salaadiinta Soomaaliland ayaa sheegay inay ku habboonayd in lagu heshiisiyo gudaha Soomaaliland isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yiri soo dhaweynaya soo aftarida mashaqadii foorsa xumayd ee magaalada Dhumay ku dhaxmartay labada beelood ee walaalaha ah arintaasi oo sida la sheegay lagu soo afmeeray kilalka shanaad magaalada Jigjiga aad iyo aad baan markii hore u soo dhaweynaya in dadka aan walaalaha nahay colaadda foorsa xun ay ku dhaxmartay deegaankaasi koonfurta gobolka Sool ee soo aftarida la soo aftaray ee la soo dhameeyay ee waxaan leedahay labada beelood ee walaalaha ah ee la soo dhaxdhaxaadiyay waa in dhaabadaysaan oo nabadgelyada sidii aa u soo wada qaadateen aa u wada ilaashataan oo cid isaga kiin dhow ehel baa tihiin dad walaalaha baa tihiin dad inaan yaabtigi baa tihiin waxa weeyaan inaan waxa weeyaan idinku aa waxa weeyaan hareeraha ka taagnaataan nabadgelyada iyo xasiloonida iyo walaaltinimada iyo dhiiga dhagarta foorsh xun ee mar walba aa gacanta kula jirtaan ina ka waantowdaan baan idinkula talin lahaa cidii soo dhaxgalka ahayd arrintaasi dhaxdhaxaadinta ka qayb gashanayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin inkastoo aan leeyahay oodi abka dhow ehelka walaalaha ee aan isku deegaanka nahay inaanu gogasho u fidino iyo inaanu dhaxdhaxaadino iyo inaanu walaaleynaba anaga xaq u lahayn haddaase idinku qaadateen oo umaanaan tala waayna idinku arrintaasi dee isuba xilqaamteen oo ilaahay idinku guuleeyay waxaan idin leeyahay aad iyo aad bay idinla u mahadsan tihiin waxaan leeyahay arrinka dad inagu daris baynu nahay oo kilalka shanaad iyo dowladda deegaanka ee Soomaaliya Itoobiya iyo Soomaaliland waa laba dal oo daris ah dadka joogaana waa dad walaalo ah oo ehel ah hase yeeshee arrintan marka la eego dhacdada ka dhacday gobolka Sool iyo magaalada Dhumay dadka lahaa iyo dowladda lahaa iyo dadka lahaa ee gogasha lahaa dhaxdhaxaadinta lahaa waa anaga mashaqo kasto ka dhacda dalka iyaga ama deegaanka Soomaaliland dadka waxa weeyaan had iyo jeer ay gacanta ku qabtaa ama waxa weeyaan nabadaynta iyo xasiloonida ummadda iskale waa anaga Mohamed Abdi Sadaa 24 TV magaalada Burco.